sheekada wuxuu ka bilaabay haddaad la socotaan, subax walba wuxuu isaga dhigi jiray Ismaaciil Cumar Geelle Facebook-ga sawirkiisa isaga iyo mid kale. Doorashadii Ismaaciil buu ololeyni, Ismaaciil buu lahaa waa sheekha Jabuuti, waa weliga Jabuuti, isaga mooye cid kale. Xitaakin gaarisa dadkii la xasuuqay ee ciidamada Jabuuti kamuu hadline, Ismaaciil hala doortu lahaa adeeg maalintii xil waxbuu filayay dee ma garanayno. Hadal baa laga qaaday saaxiibkaynki Gaarisa. Wuxuu bilaabay Ismaaciil iyo Adra iyo Bafuur laba qolo la yidhaahdo, idinku ma kala garanaysaan. Qolada Jabuuti xukunta ayuu warbixin dheer kasoo diyaariyey. Jabuuti wuxuu ka dhigay boqortooyo yar horda marku aniga nafteeda waxyaala aanan ogeyn ayaa ka dhegaystay, oo ninkan aad buu Jabuuti uga warqaba. Jabuuti waxay noqotay boqortooyo yar, waa runtii boqortooyo yar oo Ismaaciil iyo Khadra Hayd iyo inta ama gabar ka qabta ama ay dhaleen uun xukunka ay hayaan. Jabuuti waxay noqotay runta horta in la sheega weyaan, Jabuuti waxay noqotay reer Bafuur laba la yidhaah iyo ubadkay dhal. Xitaa waxaan gaarnay, waxaa la gaaray xitaa Sangaruurigii gabadha naga guursaday inuu Jabuuti suu doona ka yeero kii dhagaxiya gabadha Ismaaciil guursaday ee seediga lalaha ceebta ka dhacda. Waxyaalahaasuu ka sheekeynay kii buufbuufkahaas meelaha ka yimid. Ismaaciil Cumar Geelle qaba Khadra Hayd gabadheeda soo ka qaba soo Khadra in ay saddexda u tahay kanjareerka uu dhowarka ma ogid baadu maya da waxaan ka hadlay eeg anugu wax ma qariyeyn adar maaha in runtaa laga sheegay hadalka runtaa laga sheegay. Marka kin Gaarisa waxay o dhan buu ka sheekeeyey Ismaaciil iyo Khadra waxay isku dayeen wax badan gabadha ninka waa loo diiday. Horta wuxuu ahaa ninkan ma taqaana nin gidaarka meelaha ka heesa Baaris, dadka meelaha kabanka qaata ee heeseesa meelaha ka heeseesa waa gabadhu dhowr maalmood isagoo meel ka heesaya guridda tareenada bay guridda codkeedu ma ka hesha codkiisa ka heshaalay. Waa gabadh madaxweyne, wuu diiday dee marka dawa ka harwey way baxsataa dee marka dawa waxaa la yidhi isagaba taliskan kusoo daraalay in gabadheenni joogseenni mayse wadooyinka Baariso markuu eyar intay qaadato isna uu kabanka tumayo iyadnayna eyar qaad ku eyd hayste daasadaa loogu rido ag fadhiisan mayse aan dhignale. Marka waka marka ninkii gingaarisa meeshu horta campaign fiican buu Ismaaciil u sameeyey meeshu waayey. Iminkana wuxuu Somaliland horta wuxuu sheegaya waa dhan, laakiin de eg wuxuu sheegaya waa dhan xisbiga kulmiya wax uu imika bilaabay maaha, waxaan hore usoo bilaabin wey. Sheekadan ciisuhu imika may bilaaban, sheekadan ciisaha Somaliland isagu imika sheekeeda kulmiya saaray imika may bilaaban. Cigaal waxay ka bilaabatay cigaal baa ciisaha caradii shirkii Jabuuti bay ka bilaabatay. Sheekada runtaa laga sheegay, ninkaasi runta kama sheegin. Cigaal isa soo sharxayna carte xasan guuleed Ismaaciil ka hiiliyeen cira cigaal baa ciise ku bilaabay xaqaa laga sheegay, anugu wallahi been ma aqaano. Daahir Rayaala ugu xigay cigaal waxa uga sii daraa Daahir Rayaala. Taariikhda Somaliland isagoo idima sheegina doorashadii baarlamaanka Somaliland meesha fadhiya markii la dooranayay ciise wuu qaadacay inaa ogtiin mooyaan dadka reer Somaliland taariikhda Somaliland soo garanaya ciise wuu qaadacay muniiba inaa ogtiin mooyaan ma galayna yidhaahdeen kan ciise ka dheerayna adeerkaya oo Daahir Rayaala abtuu yahay ayuu kaala macnihi iga dhex muuqo kregedi iga dhex muuqo kan Cali Aaneya la yidhaah oo Daahir Rayaala dhalay ayuu iga dhex muuqo milix noqo oo ciise waa ka waa joogaaya kuraastii ciise Daahir Rayaala isaga qaata reerkiisu siiyey in ciise soo sharaf mid ciise kii anaga kursiga reer geedi aan lahayn baa la nagsiiyey
ciise kale kuraasi samro baa loogu daray. Runtan aanu sheegay daahir ayaalana una sii joogay. Daahir ayaalo kale wuxuu sameeyey ciyaal annaga siyaasaddu mu naga qadiyey ministerka yara aana siiyey. Daahir ayaalo wuxuu sameeyey dhulkii ciisaha boobka ninka ku qaad daahir ayaalo ugu horreeyey. Siduu boobka ugu qaataan kuu sheegay. Lukhaya ma saylac bay u dhowtahay mise boor ma u dhowtahay? Horta dhulka ma taqaana. Lukhaya yay u dhowtahay, boor may saylac yay u dhowtahay. Saylac bay u dhowtahay, boor ma ku xiray. Suu reerkiisa u hoos geeyo. Eeg siyaasadda boor ma ku xiray. Eeg siyaasad baa la isku dilayaa meesha. Boor ma hoos geeyey. Saylacna gaar buu reeray. Lukhayana saylac baa weliga laga xukumi jiray. Taariikhda historiga ilaa Turkigii Lukhaya saylac baa laga xukumi jiray. Jabuutina lug bay ku leedahay dacwo waarun. Jabuutina siyaasaddan daahir hayaale kulli Ismaaciil way soo socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadu ku taanaa jirtay inaad fahanteen. Ismaaciil marna ma rabo ciise xoog leh oo muuqda inuu Itoobiya kasoo baxo, inuu Soomaaliland kasoo baxo ma rabo. Wuxuu rabaa ciise daciifa uu ku shaqaysto. Waa ciise xoog leh hadduu kasoo baxo khalkhal bay gelin karaan. Ma Itoobiya ciisaha badan lugta ciisaha Itoobiya waxaa qabta waa Ismaaciil baa u badan. Inuu ciise oo dhan isaga soo hoos joogsado jecel yahay. Marka ciisaha waxa baabiya maha Soomaaliland. Waya Ismaaciil waa nin dowlad haysta. Hadduu dadkiisa u doodi karin Soomaaliland waxba uga saban karaa. Laakiin Ismaaciil waa nin kale ii bakhtiya iyaga oo yahay yimaadaan kabacdina yiraahdo wareedha bal oo mijinta jaadka iyo dee waa yihi reeryan eegi doonaay waa isku tusay inuu nin marka waka siyaasadii Soomaaliland kusoo noqday war kulmiya King Gariso saaxib siyaasaddii waxaad ka dhigtay Baltog waad maqlaysaa anu waa ku garay waa maqlaysaa wadaa u shubar isoo qoray ku sheegi maayo King Gariso saaxibkay baa taano anu waa saaxibna saaxibana eeg ciise gibi laga qaaday ma jiro waxa waxa bixiya wixii la wiicada maro kale hadalkiisa u sheegay Kingaariso low yacado wixii bax ama Samaroon ahaado ama Ciise ahaado ama Isaaq ahaado ee Jabuuti gal ama Jabuuti ka yimaado cashuur wey waa tax. Taasina waa mid dowladeed. Way dhici kartaa Soomaali waa la yaqaano mid Isaaqo meesha haysta inuu mid Isaaqo ina adeerkiisa sii daayo. Laakiin waxaa dhici kartaa mid Ciisaan la sii daayo, mid gada Buurseen la sii daayo iska dhici kartaa. Isaaq ha u bataba wax la sii daynayo. Waa iyagaa meesha fadhiya. Soma ee cashuur ciise laga qaadaa oo gaari ma jirto. Waa cashuur taxi dowladdu meesha ka qaada. Mid baad ku doodi karnaa war meeshan annaga dhulkaygiya Soomaaliland inkamkeeda berbera ugu horeysa wajaa lagu xigta. Saylac waa saddexaad. Saylac low yacaddo waa meesha saddexaad ugu Soomaaliland wax kasoo galaan. War waxaagi annaga dhulkaygi fursad aan ka helo waa lagu doodi karaa. War annagu waxaan cashuurta aan siino xitaa war dowladda xafiifta hadday qaato fiifta anaga dhulkayga biyo gelinha noogu sabay iskuulaha noogu sabay waa wax xaq aan u leenaa sax garta ma ee laakiin lana wada dhaafiyo shaqaalahana dadka in yimid ku horta joogo waxa weeyaan waa in Muuse bixiye baa joog annagu Muuse bixiye horta mid aan ii sheego isfahmayna waa Muuse bixiye xalalkiisa fahmayna wuxuu daba xisaabayn wax annagana si lu gooyo waa reer bariga siiraaya wey. Waxa lugaha naga sii gooyey waa reerkaasha kubadu markay tagtay. Waxana sii lu gooyey laakiin Muuse bixiye kulley wuxuu buna la fahmaya. Waa nin isku dagaana waa nin dadka dhulka yaqaana waa nin wuxuun baa naga duulduul. Wax weye naga soo gaari duulduul baa naga soo gaari kara. Soo waxa garta baa. Marka waxa weeyaan King Gariso teenaadan waa siyaasad kamaad hadaale waad ku tuftay. Waad ku tuftay xisbiga wadana madaxweynaad siisay siyaasi haddaad tahay imisa u codaysaan ku odhan karna anagu. Anagu wax keliya kugu dilina King Gariso imisa codkii helay madaxweynaha dhaarisa cirra dhaarisa xilkiiba loo dhaarina imisa cod hel cir ma noo sheegi karta. Iska sheega Baltog baad wadan King Gariso tolka waad canaanan kartaa. Anagu mid baad ii sheegayna sida Soomaalida kaleba u kala tahay u kala taageeriso labada xisbi ayaan anagu una sidaa kala nahay. Laakiin anagu intii dambaba
intii dambe kulmiye ma markii ay intay Samsung qabsatay maaliyadda in artuubada xoogaaba naga soo gaaray ilaahay runtu ma la sheego intay Samsung xilkan qabsatay wasaaradda maaliyadda waxba naga soo gaaray haba yaraato subag yar afkoora noo marmariy hal loo kordhiyaan leenaatee waxaan kulmiye u taageerayno waaye Samsung markay baawarka isla soo heraan muusana helo teenaan waxbaasna soo gaaraya laakiin in magaciisyow kingaarisow jinkii gaagaabnaa baa jooga xagga cero waa nin jilicsa waxna ma haye xirsi baa naga horeeya ma xirsigii cunaha na qabtay baan ugu tagnaa halka kingaarisow ma xirsigii cunaha na qabtay meesha ka talinayo xagga kale jooga ee ciise ku gaaminaysa ilan musabbixi xilmahayn wuxuu ciise u hayana ma jirto iyo wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka in xisbiga kulmiiska ahaa laakiin ma guddoomiyaan xisbiga iminka iyo cero ragga socda baad nagu hogaaminaysaa oo xirsi u horeeyo mise waxaa nagu yaa dile ciisaa la dile sheegayso kingaariso kingaariso ay maqlaysaa waxbaana hay qusli yaa ciisaa dile duur baa dileedee duur baa ku socotaa duur muna wadani fadhi kii ciisaa tooganayay muna duur hayn bilaadhiig baa tahay kingaariso haddaad damqanayso runta hadalka sheeg kii raggii ciise dooxay raggii ciise dilay kuwii daldalay saylacan ninkii askarta ku dalbaday duur buu ahaa duur baana ciise ku wada waa kaa diidna anagu musabbixi waxna ma dilin waxna naguma soo dalban askar xilna ma hayni saxi laakiin kuwii kii lugaha na qabtay iyo kii askariga nagu dalbaday iyo kii na tooganaya leeda ciisow waa idin ducanaya duca maaha ciise xasuuqaad wada warya ciise inta hadhay yaa wasaaradda arrimaha guda haysta muna duurhayn marka kii gaarisaynaar waad ka hadashay caradii ismaaciil hurgeelaad kula dhacday ismaaciil hurgeelena de halkaasu ka taliya halkan faruu ka haya somalilan jabuuti faru waalambi kula jirta iminkana kulama jirto siiraanyo kula jirta talada siiraanyo bar badan bay jabuuti gacan ku lahayd maaha wax iminka bilaabanaya wax iminka bilaabanaya mar keliya cigaal baa mar keliya jabuuti ka hor yimid marka ilaa kii gaariso ciise hawaale ciise waxna uma haysid ciise waxba uma haysid hana waale annagu haddaanu reer geedina kulmiyaana afar qof baa naga ah wallahi na beendii sheegay inkastoo annaga naga badan yihiin kii gaariso reerkooda naga badan somalilan oo iyagu de waa raacigaalo raacigaal meel kale ma dego raacigaal waa in jabuuti joogta iyo inta somalilan asalkooda way dhulka way joogaan laakiin annagu annagu waxaan leenahay kulmiye kingaariso wadan igu rid keeni soo baxaana talinay kingaariso haduu anugu midaan kuu sheegaya hadduu kulmiye qabsado baal tooga anigu hargeysaan kaala soo hadlaya anoo xil hayaan kaala soo hadlaya aduu kingaariso adoo xil haya maygala soo hadli kartaa wadan hadduu yimaado maygala soo hadli kartaa hargeysa adoo midaana wasiir lagu leeyahay maygala soo hadli kartaa anugu ballamaa kuu qaadaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.